Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland Mudane Jaamac Faarax Muuse ayaa booqasho ugu tegay xulka kubadda cagta Puntland oo tobabar ku qaadanaya garoonka Miraha Waare Garoowe, kuwaasoo ka qayb galaya koobka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo la rajaynayo inuu furmo bisha 20-aad dhexdeeda. Wasiir Jaamac Faarax Muuse ayaa xusay in laga rajaynayo in xulka kubadda cagta Puntland ay koobka gacanta ku soo dhigaan oo ay ku tababaranayaan kooxdii xulka Puntland loo soo xulay inay ka qayb galaan tartanka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee kubadda cagta ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Tiim lasoo xulay oo wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland runtii ay iska kaashadeen waqti dheer iyo wadatashi dheer ka bacdi la soo xulay, loona arko inay yihiin koox ama tiim hanan doona insha allah koobka maxaytay dowlad goboleedada Soomaaliya, dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir ay ka soo qayb galeen. Waxaan doonaa inaan la socodsiino ciyaartoyda gobollada Puntland kala gedisan in tiimkan lagu soo xulay ama kooxdan xirfadooda keliya inaanan u eegin gobol aan gobol waxba lagu soo xulin, aan lagu salayn gobol iyo beeltoona. Runtii fariimo badan iyo cabashooyin kala gedisan ayaa naga soo gaadhaya gobollada kala gedisan ee Puntland, iyagoo dareemaya markaa aanba in kooxda ama gobol hebel waa laga reebay amba qoondadii aan lahayn ee gobol hebel meesha kama muuqato. Waxaan doonaa halkan ka cadayno in dadka ciyaartoyda keliya lagu soo xulay xirfadooda aqooneed ee kubadda cagta, iyo in ay hanan karayaan oo inay yihiin dad lagu tuhmayo dadka ugu xirfada roon kubadda cagta ee Puntland. Aanu rajaynayn inay guul soo hoyaan oo ay yihiin kuwii hanan lahaa koobka. Waxaan rabaa in aan ka sheego ciyaarihii gobollada hore dowlad goboleedadu ay ka qayb galeen. Puntland marna iyada koobkii bay qaadatay, marna kaalinta labaad bay gashay. Waxaan rajaynaynaa in doorkanna insha allah ay Puntland koobka inay hanan doonto. Aanu kula talinay oo aanu kula talinaynaa kuna adkaynaynaa tiimka halkan ku tababaranaya oo hadda muddo xareysna in inta ka hadhay ciyaarta ay tababar adag halkan ku qaadan doonaan. Ciyaartaasi waxay bilaabmi doontaa ama dhici doontaa 15 December magaalada Muqdisho, haddaan waxba iska bedelin insha allah. Waxaan doonaynaa dadka reer Puntland inaan u sheegno in looga baahan yahay kaalintoodii ay ka qaadan jireen dhiirigelineed, dhiirigelinta kooxdooda kubadda cagta, in ay ka war hayaan, ay soo booqdaan shirkadaha iyo maaragtay ciddii ka qayb qaadanaysa ama shirkadaha laftigoodu. Sidaad ogtihiin, ciyaaraha meelaha kale ka dhaca dadkooda unba garab istaaga. Dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in markasta la dhinac taagan yahay, in garoonka lagu soo booqdo, in xaaladooda lala socdo. Runtii waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa dadka kala gedisanaya reer Puntland, dhinac kastaba ahaadaan, ganacsatada iyo wixii la mid ah, in arrintaa la socdaan, shirkadaha iyo ganacsada ciddii ka qayb qaadanaysa dhiirigelinta maxaytay koobkan aan rajeyn inay Puntland soo qaado. Maxamuud Faysal, TV-ga Yaraadyaha Dowladda Puntland, Garoowe.